gudoomiyaha gobolka TOGDHEER Maxamuud Cali Saleebaan ayaa sheegay inay go'aansadeen inay tallaabo adag ka qaadaan dhalinyarada kooxda u socda ee habeenkii xaafadaha magaalada ku baadha dadka isla markaana howlgalkoodu socdo badhasaabku baaq u diray waalidiinta dhashay dhalinyaradan inaanay ka daba iman marka laga qabto dhalinyaradaasi ee sharciga la mariyo waa dhibaato waalidkii ka adkaan laayahay caruurtoodii waa dhibaato dalkoo dhan jirta xalay sagaalkii habla yaryar iyo inama yaryar oo runtii guryo aan filayay inay guryo wanaagsan yihiin ka soo baxay ayaan wadada ka soo kaxaynay waa dhibaato jirta tallaabo adagna runtii inaanu ka qaadno waan go'aansanay waanan wadnaa waanan ku hawl jirnaa iyagii xabaglayaashaba inaan raafno iskuuladii baa furmay jaamacadii baa furmay guryo waxa lagaga soo marmarsoonaya jaamacad baan ku maqanay hore waxaan u walgelinay jaamacadaha inaan 7 iyo barhka jaamacad ka dambayso wax la dhigan karaa jirin waa ku kormeeraynaa wixii intaa ka baxsanaano aragnana sida xalayba loo qabqabanayay ayaa loo qabqabanayaa waalidiintana waxaan halkan kaga faa'iideysan lahaa inaan ilaahdo inta hadhow bariyeysaan ama takhsiir ka bixinaysaan oo maxkamaddu khasirayso in ay caruurtiina ka warhaysaan oo nagala shaqaysaan adaabtooda aad iyo aad baan runtii taas dadweynaha reer Barco ugu soo jeedinayaa in dhaweyd waa ka raysanay imikana gacan adag baan runtii saarayna gudoomiye waxa jira abaaro aynu ka soo kabanay oo waa raxmad wadagtay laakiin dadkii saameyn ba ku yeelatay gudiga ka soo kabashada abaartu ilaa hadda ma jiraan waxa ay soo gaarsiisay oo dadka gacan lagu siinayo oo qorshe oo gobol ahaan wallahi horta de qorshe qaran baa yaala qorshaha qaranka oo dhowr qaybood u kala baxsan qaar ku wajahan yihiin hay'adaha oo baaqi hay'adaha loo diray ahayd in ay wax ka qabtaan hawshan oo imika badda qorshoodii magaalada qaarkood ka socdo 6500 oo qoys ayaa basaariiftooda la siiyaa oo u badan 90% way dhici kartaa dad badan inay yiraahdaan reermii ma wada aha way dhici kartaa in cid ku dhex luumato laakiin waa dad dan yarahun ninkii waxa cunaa ee aan umada ka mid ahayna waa xaraan uu cunay laakiin 6500 qoys waa reermiyigi waana tuulooyinkaana lagu bixiyaa badidooda hadda waxa la bilaabay saacadihii oo naga soo gaadhay gudidii ka soo kabashada 1350 saacadood ayay Barco u yeelatay xaq u yeelatay runtii kuma filla oo beereen way ka badan yihiin laakiin intaan beer ahaan u aqoonsanahay waa inta doo xaqiiqadiisa ilaa beer la gaarayo ilaa ma iyo waran inta ka sokaysa ayaa gobolka TOGDHEER marka wadweyne laga reebay iyo beerato inta loo aqoonsay waa intii kun iyo baa la soo qoray 350 saacadood oo laga reebay dadkii karayay inay qotaan waa intii dan yartahay inta dan yartaa waxa la soo gaarsiiyay saacadihii oo u bilaabmay in ay xilligan ka faa'iideystaan maadaama ay tahay xilligii aynu deertana filaynay dhulkana uu inoo qabow yahay waxaan rajaynayaa in wax badan uga baxaan oo waliba ay uga baxaan waxay cuni lahaayeen uga baxaan sida haruurka arabiqida qamandiga misirka iyo wixii la mid ah oo siirkina uu yaalo wasaaraddu aad bay runtii ugu hawshan tahay annana waan kula shaqaynaynaa Axmed Digaale Saab TV Barco.